maalin wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan ee ku xiran barta ciyaaraha tube waxaad ku soo dhawaataan warbixin ku saabsan kooxa liverpool iyo man city iyo loolanka horyaalka dalka ingiriiska ee premier league labadani kooxood kooxdeeba xil ciyaareedkan u qalanta ku guuleysiga tartanka marka la fiiriyo awooddooda iyo inay isugu soo hareen loolanka horyaalka premier league inkastoo wax walba la filan karo wajiga labaad ee harsan horyaalka haddana abooda kooxahan ciyaartooyda ay heystaan iyo bandhigga gaarka ay ka sameynayaan kulamada qaar waxay u muuqataa in labadooda kaliya ay ku dagaalami doonaan horyaalka premier league fallan soo booqo barta ciyaaraha subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh sheekooyin fanni ah iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka barta ciyaaraha tobare Joseph Pep Guardiola iyo kooxdiisa waxay doonayaan inay difaacaan horyaalka markii ugu horeysay tan iyo Manchester United in horyaalka Premier League ay koox difaacato ama iyadoo qaaday sanadka kale hadana ku guuleysata waxaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United halka Liverpool ay doonayso tan iyo 1992 inay qaado tartan ka tirsan horyaalka Ingiriiska markii ugu dambeysay Liverpool ay ku guuleysanaysay koobkan waxaa loo yaqaanay magac kale haddase waa Premier League waxaana doonayaan abaarta muddada jirsatay in Liverpool ay ka soo baxdo waxaan ku bilaabi doonaa xilligan dagaalkooda horyaalka iyo kulanka ugu weyn ee dhexmari doona bisha soo aadan saddexdeeda Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulankan waa kulan weyn laakiinse waxaa ka horreeya kulamo kale oo Liverpool ay wajihi doonto Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalka Premier League waxaa kaloo loolan ugu jira Tottenham, Chelsea iyo Arsenal kuwaas oo wali rajo qaba inay ka mid noqon karaan hogaamiyasha Guardiola kooxdiisa hoggaankii ahayn jirtay balse guuldaray kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa ay keentay inay booska labaad yimaadaan oo hadda Liverpool ayaa horyaalka ka sareysa tayada garoonka ee labada kooxood aad ayuu adag tahay xilligan in Man City kubad lala qaybsado sidoo kale natiijo dhameystiran laga gaaro sababtoo ah Guardiola waxa uu sameystay sax sababtoo ah Guardiola waxa uu sameystay shax ciyaaryahanno dhameystiran kuwaas oo u badan xidigo wada da'yara ah ciyaartoyda kala John Stones iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Emerick Laporte ayuu ku soo kordhiyay difaacyadiisa sidoo kale inta badan Guardiola wuxuu hadda isticmaalayaa shax weerar oo number falsa ah ama noo falsa ku dhisan Liverpool dhankeeda ma xuma tani markii ay shaxdooda ku soo dareen Van Dijk iyo goolhaye Alisson Becker waxay dareemayaan xasilooni ah in Liverpool xil ciyaareedkan kaliya laga dhaliyay goolal yaryar inkastoo hadda la geli doono xilliga qaboobaha ee kulamada saxiixiga waxaa laga yaabaa koox walba inay la kulanto dhibaato dhanka dhaawacyada ah falsafada ay adeegsanayaan tobarayaasha dagaalka ugu weyn ee labadan kooxood ka dhaxeeya waxa uu dhaxad u noqon kara tobarayaasha labada dhinac Pep Guardiola waa tobare aad u dagaal badan sidoo kale kamid ah tobarayaasha falsafada adeegsada horyaalka Premier League inkastoo koox badan uu soo maamulay oo ay ku jirto kooxda kubadda cagta Barcelona guulana la soo gaaray si la mid ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich haddana sheekada waxay u muuqataa Guardiola in tartanka horyaalka Premier League uu yahay mid kaga duwan tartamadaas kale fashilkii xil ciyaareedkiisa koowaad soo laabashadii xil ciyaareedkiisa labaad iyo wacdaraha uu hadda sameynayo oo ah xil ciyaareedkiisa saddexaad uu ku sugan yahay kooxda City waxaa loo arkaa inuu yahay tobare aad u khibrad badan kalooba October 2015 soo caga dhigtay gagada Anfield ee magaalada Liverpoolna wuxuu dareemayaa in wax badan uu ku xidhan isku aadistay labadii sano ee ugu horeysay balse sanadkii saddexaad ayuu lacag badan ku qarash gareeyay suuqa kala iibsiga soo qaadashadii ciyaartoy badan oo ku jira Naby Keita si la mid ah Fabinho wuxuu kaloo soo qaatay tobaraha reer Jalmar ciyaaryahanka lagu magacaabo Alisson Becker Virgil van Dijk dhammaan ciyaartoydaasi saameyn ayay ku yeesheen liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool hanaanka City iyo Liverpool ayuu ciyaaraan waqtigan
labada toobare waa ay ka siman yihiin marka koobaad oo waxay adeegsadaan inta badan 4-3-3 shaxdaas oo ah shax inta badan guulo gaarsiisa kooxaha heystaan ciyaaryahanno garbaha ka ciyaari kara sidoo kale gool dhalinta ku wanaagsan Liverpool ayaa inta badan qaadata shaxdaas si la mid ah kooxda Man City Liverpool waxa ay haystaa ciyaaryahanno uu ku jiro Mohamed Salah, Sadio Mane, Roberto Firmino kuwaas oo ku wanaagsan weerarka faraflaha ah si la mid ah ciyaaryahanno difaacyada ku haboon waa haystaan City waxa ay haystaa xiddigo dhowr oo ku jiro Bernardo Silva, Riyad Mahrez, Aguero, Raheem Sterling, Loris Sané si la mid ah Gabriel Jesus waa laba City waxeeda dhanka kale rikoorada kulamada waaweyn guldaradii laba gool ee Man City sabtida ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka dhigtay in mid ka mid ah kulamada ugu muhiimsanaa Guardiola laga adkaaday waxaana ahayd guldaradii saddexaad ee Guardiola uu Chelsea kala kulmo shan kulan oo Premier League uu wajahay kaliya laba jeer ayuu ka badiyay si walba 15 kulan oo horyaalka Manchester United iyo Arsenal iyo Tottenham uu wajahay waxa laga adkaaday kaliya laba jeer 15 kulan ayuu ka badiyay kooxaasi Rekordka uu ka heysto Liverpool ayaa ah in kooxda kubadda cagta ee Reds uusan ka gaarin goolo badan marka laga reebo guushii 5 gool ahayd iyo sidoo kale laba bareejo waxa uu sii dheeraad Guardiola in bishii la soo dhaafay ama xil ciyaareedkii la soo dhaafay laga badiyay tartanka Champions League ciyaar ee Lisbon ku dhamaatay 5 gool iyo gool Liverpool ayaa yana kooxaha waaweyn wajahday 25 jeer marka la fiiriyo tan iyo Klopp markii loo dhiibay waa Manchester United, Arsenal, Tottenham iyo Chelsea. Klopp ayaa kaliya hal jeer guldare kala kulmay, waa 4 jeer guldare kala kulmay kooxasi, 14 ka mid ah waa uu ka badiyay sidoo kale kulamada kalena bareejo ay galeen. Rekordka uu ka heysto marka uu City wajahayna waxaa la ogaan doonaa kulankooda ugu dambeeya bisha January maxaa yeelay Klopp guulo fiican iyo bandhig qurux badan ayuu ka heystaa Pep Guardiola Man City ayaa xoogga saari doonta tartanka Champions League haddii ay Premier League ay ogaan waayaan in hoggaankiisa ay u dagaalami karaan bisha February sababtoo ah Guardiola ayaa doonaya in uu keeno kooxda City tartanka ugu weyn ee Europe ee Champions League halka Klopp uu doonayo in labada dhinacba u tartamo waa hadii uu awoodo balse Liverpool waxa u fudaan doontay inay xoogga saaraan tartanka Premier League oo ay rabaan in abaarta muddada dheer ee jirtay ay ka soo laabtaan inkastoo sanadkii la soo dhaafay ay ka mid ahaayeen kooxii gaaray finaalka tartanka Champions League haddana waxay u muuqataa kooxda kubadda cagta ee Liverpool koox u baahan inay xoogga saarto tartanka Champions League Klopp ayaa hadda dhibaato dhanka dhaawacyo wajahaya si la mid ah ganaaxa uu ku seegi doono Van Dijk lugta koowaad ee wareega 16 ka tartanka Champions League-na dhibaato ku noqon doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa laga yaabaa inay suuqa kala iibsiga ay ku laabtaan bisha January ugu yaraan laba ciyaaryahanno oo saameyn leh ay ku soo darsadaan hadii ay rabaan in loolankooda uu sare u sii qaadmo Liverpool hogamiyaheeda Johan Klopp ayaa cadaadis saarnaan doona hadii sanadkan uu kooxda u qaadi waayo wax koob ah sababtoo ah maamulka kooxda Liverpool lacagta badan ay galiyaan kooxda waxay rabaan in ay sideeda ama ba natiijadeeda la arko Mohamed Guardiola saf ciyaaryahanno dhameystiran waa u heystaa sidoo kale wuxuu heli karaa suuqa kala iibsiga inuu ku laabto oo ciyaaryahanno kale uu qaato waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan fadlan hadii aad ka heshay subscribe sar barta ciyaaraha YouTube si aan kula socodsiino wararka iyo sheekooyinka kubadda cagta like dhah muuqaalkeena la wadaag oo share garee asxaabtaada mahadsanid